مدن الشيخ الشريف الشيخ احمد وحمرك يوجوه الرئيسي ساحد سياسات صوماليا وكسو مغضي سنة كيلا بدي كوني افرتي اسوغو حلقا سيقدومية كاها محكمة دي اسلامي هيدي كتالي حافظ سي سي ادقم دي ياقشي دي مغالة دي مقدشو اسوغو مركي دنبان اللو دورتي قدومية ها ميدوغا محاكيم تي اسلامي انتي حلقا سيان اللو دورنين ايا شيخ شريف شيخ احمد waxaa ku jiray bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya waxana macallin uu ka aha qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waa nin ka soo jeeda qoys culima oo diinta Islaamka aad ugu dheer aanna ka koonfurta Soomaaliya kuwaas oo lagu qadariyo kaalinta bulshada ay kaga jiraan danka waxbarashada sheekh shariif sheekh axmed waa nin aqoonyahana oo jaamacada kaga soo baxay waddamada suudaan iyo liibiya waxaanu ku takhasusay qaanuunka iyo shareecada sidoo kalena waxaa aad loogu ammaanaa sheekha amnigii iyo xasiloonidii muddada lixda bilood ee socotay ee muqdisho ay ka hirgeliyeen isla wakhtiyadaasi ayaa maxaakiimta waxaa hogaaminayay sheekh shariif sheekh axmed waxaana uu ku guulaystay furidda gegida diyaaradaha ee magaalada muqdisho oo xidhnayd in ka badan 10 sannadood burburkii midowgii maxaakiimta islaamiga kadib ayaa sheekh shariif sheekh axmed waxaa wadaxaajood uu la galay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne cabdillaahi yuusuf axmed allaha u naxariistee isagoo kula heshiiyey in ciidamadii Itoobiyaanka ahaa laga saaro dalka Soomaaliya laguna soo beddelo ciidamo ka socda midowga Afrika. Doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti sanadkii 2009 ayaa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxaa loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya isagoo noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee soo dhisa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib. Sidoo kale dowladdiisu waxa ay ka shaqaysay muddadii xilka ay haysay in dib u heshiisiina ay ka hirgasho waddanka Soomaaliya. waxaa kaloo la hirgeliyey isla wakhtiyadaasi nidaamka federaalka ee waddanka Soomaaliya oo markaasi hanaqaad noqday waxaanu ku guulaystay dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaale ee waddanka Soomaaliya sida bangiga dhexe oo kale muddadii sheekh shariif sheekh axmed dowladdiisu ay xukunka haysay ayaa waxaa soo batay hay-adaha caalamiga ee dalka ka hirgelinayay mashaariicda dib u dhiska iyo horumarinta oo qaarkood dib loogu soo celiyey bilicda magaalada caasimada ee muqdisho waxaa sidaasi si la mid a dowladdii sheekh shariif sheekh axmed uu hogaaminayay ay ku guulaysatay soo celinta qaar ka mid a dhismayaashii dowladda oo burburkii kadib dadweynuhu ay degeen dowladdii sheekh shariif sheekh axmed waxay ku guulaysatay in la sameeyo hanti soo celin iyadoo dadka qaar ay dib u heleen hanti maguurta oo ay ku waayeen intii waddanku uu burbursanaa dowladdii federaalka ahayd ee ku meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayo sheekh shariif sheekh axmed waxay qortay oo ay hirgelisayna dastuurka dowladda ee soomaaliyeed waxaa intaasi dheer in dowladdii uu hogaaminayo sheekhu ay hirgelisay mashaariic loogu diyaarinayo bulshada isbeddel iyo dowlad wanaag iyadoo deegaamo fara badan laga hirgeliyey mashaariic lagu dhisayo bulshada dowladdii sheekh shariif sheekh axmed waxaa waddanka ay u diyaarisay in laga qabto doorashooyin madaxweyne markii ugu horreysay taariikhda waddanka soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka soomaaliya iyadoo doorashooyinkii ka horreeyey wakhtigaasi ay dhammaanba ka dhici jireen waddamada dariska a sharaf ayita maanta shir lagu doonaayo madaxda dhanka inuu halkan ka dhaco magaalada muqdisho iyo soomaaliya 2 iyo 4 sano kadib mudan ayaa laga mar weyn waxaan la soconaa taariikhda dhowr aan soo marnay iyo hadalkii dhowraan loo soo galay in maanta halkan la soo gaaray dhinaca kalena waxaa jiray dhaliilo loo soo jeedinayay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed